ardayda sharafta iyo karaamada mudan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin sida fiican aad ugu xidhantihiin duruusta. Waa macalin Axmed Yaasiin oo idiin dhigi doona maadadii sayniska. Maanta waxaan qaadan doonaa darsiga fasalka 8-aad, waa cutubka 10-aad ama chapter 10 weeyaan matter. Waxaan dhigan doonaa darsiga loo yaqaano matterka. Okay, chemical reactions gaar ahaan waxaan ku sii dhigan doonaa falgalada kiimikaad ayaynu dhigan doonaa haddii ilaahay idmo. Arday haddaba casharkii intaan ku jirno waxyaabaha muhiimka ah baan doonayaa inaan xoogga ku sii saaro si aad u fahamto, hadhowna aad ku dadaasho. Kow, waa inaad garanaysaa qeexitaanka loo yaqaano chemical reactionska ama falgalada kiimikaad. Waa inaad garanaysaa qeexitaankeeda haddii hadhow lagu weydiiyo ama aqoon ahaan aad u qaadanayso. Laba, waa inaad garanaysaa waxa loo yaqaano reactantiska. Laba, waa inaad garanaysaa waxa loo yaqaano productska. Saddex, qeexitaanka labaad iyo waxyaabahaasoo kalena hadhow dee wixii aad ku darsanaysana waad ku darsan doontaa. Qodobka kale muhiimka arday ay tahay inaad xoogga saartaa waxa weeye waa chemical equationska ama isleegta kiimikaad ayaa loo yaqaanaa. Waxa ugu dambeeya darsigana dhigan doona haddii la hidmo waa balancing chemical equations, waa miisaamida isleegta kiimikaad. Balancing chemical equations, qaabkeedana loo miisaamayo haddii isleeg lagu siiyo ayaynu dhiganaynaa haddii la hidmo. Haddaynu bilowno darsigeenna chemical reactions, falgalada kiimikaad waa is the process, waa habka in reactantis ay falgalayaashu are converted, ay isugu bedelaan into the productis mahsuul. Waa habka ay falgalayaashu reactantisku loogu bedelo productis mahsuul ayaa waxa loo yaqaanaa chemical reactions ba loo yaqaanaa. Reactantis falgalayaashu are initial regions, waa halka uu ka bilaabmayo falgalku ama reactionku waa kuwa samaynaya. Haddii aanay falgalayaal jireen productna muu soo baxeen. Laba, while the products halka maxsuulka iyo natiijada soo baxaysaana are final results, ay tahay natiijada ugu dambeysa inoo soo baxaysa. Marka falgalkii dhaco ina waa reactantis oo waa falgalayaal, waa kuwii keenayay product-ga, midna waa maxsuulkii soo baxayay. Markii labada reactant ama falgalayaasha ay soo falgalaan waa maxsuulkii la helay weeyaan. Marka waxaa loo yaqaanaa falgalayaasha reactantis baa la dhahdaa. Laba, product iyo maxsuulkii inoo soo baxayana waxaa la dhahdaa product baa la dhahdaa. Si kale haddaynu dhignay qeexitaankeenna chemical reactions, falgalada kiimikaad waxa weeyaan is when two substances, waa marka laba shay or more ama in ka badan laba shay ama laba element ama laba atom in ka badan are combined together, ay isu tagaan and new substances formed, deetana uu ka samaysmo shay cusub oo ka duwan kuwii hore ama reactantiskii ka waxa weeye ka duwan ay samaysmaan, taasa waxa loo yaqaanaa chemical reactions. Markii koowaad waxaan soo sheegnay qeexitaankiisii, laba waxaan isla fahamnay waxay tahay reactantisku, saddex waxaan isla fahamnay waa maxay product-gu, mar afraadku waxaan ka bixinay qeexitaan labaad ayaynu ka bixinay waxa loo yaqaano reactionska, chemical reactionska. Tusaale ahaan haddaan ka bixino hydrogen ayaa waxay ku habeeyaan la falgashay ama ay hydrogen combines with oxygen, hydrogen-ta waxay la falgashay oxygen-ta, deetana waxay samaysmay water, biyo H2O okay. Haddaba ardayda waxaan uga sii gudbi doonaa waxa loo yaqaano chemical equationska, falgalada kiimikaad. Waxaan jeedaa chemical equationska waa isleegta kiimikaad baa loo yaqaanaa Soomaaligeena hooyo. Chemical equationsku maxay faa'iido leedahay? Keliya waxay ku kala tusaysaa waxa loo yaqaano reactantiska, falgalayaasha and productiska iyo maxsuulka, labadaasina kala tusaysaa ardayo. Iji tusaale ahaan waxa weeyaan reactantisku waa kuwa falgalayaashu, productiskuna waa kuwa oo maxsuulkii weeyaan. Okay, marka equationku keliya waxayna kala tusaysaa qaabka ay waxa weeyaan u qoran tahay, in kuwani waa reactantiski, laba kuwanina waxa weeyaan waa product-gii weeyaan. Marka hydrogen ayaa waxay la falgashay oxygen, deetana waxay noo soo baxay 2 molecule of water ayay noo soo baxay. Okay, kuwan hore haddaba waxayna ardayow waa reactantiskii weeyaan, waa falgalayaashi, laba kuwanina waxa weeyaan waa productskii ama maxsuulkii weeyaan. Marka ardayo waxyaabaha ugu muhiimka ay tahay inaad aad ku fahamsan tahay waxa weeyaan, kow, haddii lagu weydiiyo chemical reactionska inaad qeexi karto, laba reactantiska falgalayaasha iyagana inaad garan karto, saddex product-gana iyada haddii lagu weydiiyo iyadana inaad garan kartaa waa muhiim, tusaale haddii ka bixi lagu dhahdana waa inaad garan kartaa, afar, qodobka afraad waxa weeyaan waa chemical equationska,
هذه الديفينيشن كذا يقحتن كذا اللي قيدينا سيستم كايو سداسة سيدا الأرضية كقحتها مع لوام حي بالانس كيميكال إيكويشنز وام حي فالجلادة كيميكات. أوكي when the atom is مركع atom هذا of reactant is أي فالجلياشة and product is هي محصولك are equal إسلاجهين we say وحنا رانينا بالانس كيميكال إيكويشن وإسلاج كيميكات أو حوي ميسامن هدي أنا إسلاجنا وإمبالانسد ويان وإمبالانسد وإسلاج أنا إسلاجين ويان when the atom is مركع atom هذا of reactant is فالجلياشة and product is هي محصولك are equal أي إسلاجهين we say waxaan oranaynaa balance chemical equation marka number of reactants kaaga iyo number of products kaagu ay arday isleegihiin ayaa waxa loo yaqaan balance chemical equation baa loo yaqaan hadaba ardaygu waxaan ka bixin doonaa example dhowr example baan ka bixin doonaa inta waqtiga loo saamaxayo imka halkan waxaynu haysanaa nitrogen ayaa waxay la falgashay hydrogen deetana waxa product ee noo noqday ammonia balaadaba tan ali lagu dhaardayo ما balanced chemical equation ba misawa imbalanced chemical equation weeyaan okay yadan hadba ka shaqeynana qaabkan uga shaqeynana iyo steps kan marayna ardayow inaad la socota waa mid muhiim weeyaan si aad darsiga u fahamto kow ardayow kuwan waxaan ugu soo faahfaahin inay yihiin reactants inay yihiin reactants inay yihiin falgalayaashi kuwan inay wax yihiin waxa weeyaan waa products ki weeyaan waa mahsuulki hadaba labadan in doonaa reactants halkan ino yaala iyo products halkan ino yaala inay isleegihiin oo isman yihiin hadii ay isleegihiin waa balance chemical equation hadii aanay isleekeenna waa imbalance chemical equation weeyaan in balance chemical equation hadaba macna sidaan u miisaami kareynaa okay saan u ogaanay hadaba inay isleegtay isleegteenani iyo inay waxa weeye aanay isleekeen waxaan sameynaynaa qaab loo oran kala ardayow reactants kaaga aya halkan aad ku soo qoranaysaa halkan nitrogen baan ku soo qoranayaa halkana hydrogen baan ku soo qoranayaa nitrogen arday halka hoose waxa uu yaala base-ka 2 geedi baa halka dhigaysaa okay halkan arday hydrogen bay noo taala hydrogen base-keeda hoosana waxay loo yaala 2 ayay loo yaala halkan waa nitrogen nitrogen taasi wax number ama base-keeda hoose yaala ma jiro sida daraadeed waxa uu qorsoon waan baa qorsoon ardayo waan kiiba halka dhigaysaa halkan sidoo kale waxay noo yaalaa atoma ama element ah hydrogen hydrogen base-keeda hoosana waxay noo yaalaa 3 ama 3 ayay noo yaalaa marka qaabka noocaas oo kale ardayow soo qorto waxa ay ku dusaysaa in equation kaagan yahay balanced ama inuu yahay imbalanced hadaba bal imkan isla eegno reactantiska nitrogen tii ugu jirta waa 2 nitrogen is weeyaan halkan ay ka tahay only 1 nitrogen halkan waxay noo yaalaa waxa weeyaan laba hydrogen halkan waxay noo yaalaa 3 hydrogen sida daraadeed equation keenani waa imbalanced ma miisaana sida daraadeed maxayn sameynaynaa macalin qaabka noocan aad ardayu sameynaysaa labada nitrogen tan waa 2 halkana waa 1 nitrogen tan 2 geeda sad qaadaysa ardayow deetana waxaad ku dhufanaysaa 1 geeda sad ku dhufanaysaa okay marka deetana aad ku dhufato 1 times 2 waxay noqonaysaa waa 2 weeyaan tuuga ku soo baxay ardayo ayaad qaadaysaa deetana waxaad coefficient uga dhigaysaa halka hore ayaad coefficient uga dhigaysaa way way deetana coefficient ka aad uga dhigtay ammonia ama tuuga halka coefficient uga dhigtay wuxuu ku wada dhacayaa nitrogen tan iyo hydrogen tan suu ku wada dhacay ardayo already way naga nitrogen ku soo dhufanay tuugi halka aan ka keenay deetana waxay noo noqotay nitrogen 2 iyo 2 halkaas way isleekaatay tuuga halka aad coefficient ka dhigtay sidoo kale wuxuu ku dhacayaa triga hoos yaalla hydrogen ta ayuu ku dhacayaa isagana waad qaadaysaa 3 times 2 deetana waxay noqonaysaa 3 times 2 waxay noqonaysaa waa 6 deetana 6-kii ku soo baxay imka hydrogen waxay noo noqotay 6 way hydrogen ta halka noo taalana waxa ardayu waxay tahay waa 2 weeyaan sidaa daraadeed waxaynu ku dhufanaynaa 3 ayaan ku dhufanaynaa si ay hydrogen tarna inoo noqoto 6 ay noogu noqoto okay 2 times 3 waxay noo noqonaysaa waa 6 weeyaan 3 ga aad qaad halka aad arday ku dhufatay aad qaadaysa deetana waxaad geeyneysa halka hore aad geeyneysa halkan inkoo hadda waxay noo yaala nitrogen plus 3 molecule of
nitrogen tii ardayda ay noo talabeen soo qaadanay saddexdii halka aynu ku dhufanay oo 3 times 2 noqonayso 6 sidoo noqonaysa hydrogen taasina waynu soo qaadanay react diski saasi nagu dhameystireen halkana waxa ku soo biiray 2 molecule of ammonia intaas u kaliya noqon saardayo marka lagu raado balance kare qaabka noocaas oo kala wad ardayo adu balance kareenaysa adu miisaamaysa equation ki lagu siiyay aan taas waata wax laga yaabaa inaad diyaar fahmi weydo bal qaabkan equation ka labaad ee layna siiyay ayaan iyadana eegina ardayo qaabka iyadana looga shaqeynayo halkan ardayo wax layna siiyay hydrochloric acid ayaa waxay la falgashay zinc dadana waxay la soo baxay zinc chloride plus hydrogen taas ay iyaduna ardayo in miisaamina okay sidii markii hore aan isku soo fahmnay si aan u fahmno ardayo waxa sameeyaysa reactant iska ay falgalayaashaadan ayaad halkan soo dejisaneysa hydrogen iyo chlorine tood kala qaadaysa hydrogen wax lambar ma wadato basekeedu waa uu weeyaan chlorine wax lambar ma wadato waxay wadataa waxa wax tiinaysa iyadana one bad tiinaysa halkan waxay noo taala zinc iyo wax lambar ma wadato qaab noocaas ah ayuu soo baxaysa halkan waxay noo taala zinc chloride iyadana ka qaadayna okay hydrogen taa staa oo loo istaafita tartiibta ay soo bixiyaan ayaa boodo jaag ka soo bixiyaan hadda waxa ay noo yaalo hydrogen hadda waxa ay noo yaalo wa hydrogen hydrogen ee iska soo socda aad ay 2 way noo yaalo okay chlorine ka ay noo taala chlorine jiro soo qaadanayna inuu waa 2 okay zinc hadda waxa ay noo taala zinc laakiin waxa ay iska ila wax yaalo aad ay jiro sidaa daradeed kuma soo bixiyo sink iyadana wax lambar ah ma wadato qaabka noocaas oo kale aad ay u soo qoraneysa halkan waxay noo taala zinc chloride iyadana kala qaadayna okay hydrogen taa halka sida aad u kala horeysay tartiibta ay isugu xigeen ayaad product gaagna ardi isugu xigeenaysa halkan waxay noo yaalo waa hydrogen halkan waxay noo yaala waa hydrogen hydrogen basekeedu hoos wax yaala ardayo 2 way noo yaala okay chlorine halkan ayay noo taala chlorine tii noo soo qaadanayna iyadana waa 2 okay zinc halkan waxay noo taala zinc laakiin wax basekeeda hoos yaala ardayo ma jiro sida daraadeed one baa u qorsoon one kibaan iyadana u qoreyna marka ardaydu qaab noocaas oo kale aad u soo qorato ay ku tusaysa ama muujinaysa zinc waxay wadataa iyadana basekeeda hoos maadaama ay wadan wax lambara waxaan siinnaawan sida daraadeed ardayo waxaan sameynaynaa tuuga halka yaalla hydrogenta ayaa waxaan ku dhufanaynaa wanka hydrogenta ayaan ku soo dhufanaynaa okay deetana waxay noo noqonaysaa 2 1 times 2 waxay la mid tahay 2 tuuga halka aad ku soo dhuftaa ardayo ee ku soo baxay baad qaadaysaa deetana waxaad confusion uga dhigaysaa ama horgale hydrochloric acid iska hydrochloric acid ah deetana equation keen ardayo hydrogenta tuuga halka aad ku dhacay sidoo kale wuxuu ku dhacayaa chlorine-tana uu ku dhacayaa deetana wuxuu noqonayaa 1 times 2 waxay la mid tahay 2 bay la mid tahay equation keen imka ardayo haddaba uu is wada leekaaday hydrogen waxay noo noqotay 2 hydrogen halkan product iskeen ugu jirtaana waa 2 chlorine waxay noo leegtahay 2 chlorine ta product iskeen ugu jirtaana waa 2 zinc halkan noo taala waa 1 zinc halkan noo taalana waa 1 weeyaan marka equation keen ardayo wuxuu noqday balance chemical equation mu noqday ama way miisaaman tahay ardayda hadda dib bay u soo qoraneynaa waxaan la mid tahay 2 molecule of hydrochloric acid plus zinc intaas waxaan la mid tahay zinc chloride plus hydrogen intaas oo kaliya ardayda noqonaysa qaabka sidaas oo kala wad ardaydu waxa weeyaan aad uga shaqeynaysa hadii aan example 3 gan ka shaqeyno iyadana qaabka noocaan kala wad ardaydu uga shaqeynaysa si aad u sii fahamto oo u dhuxdo 10 kan ardayo wixii exercise-ka buugga kugu yaala aad u fahanto waxaan ugu dambeeyay doonaa example-kan qaabka noocaan iyadoo noo shaqeynayna halkan waxay noo yaala aluminium oxide plus hydrochloric acid waxay noo soo baxay aluminium tetrachloride plus water qaabkaas ardayo equation-keen uu yaala waxaan sameynaynaa hadaba qaabka noocaan kala bin soo dhiganayna seen labadii example hore aynu soo fahamnay halkan waxay noo taala aluminium waxay leegtay basekeedu waxay yaala 2
halka waxa yeelay ardayow chlorine haga reactant iskan waxa way ka raacnaa waxay loo yeelay chlorine basekeeda hoose wax lambar uu yeelay ma jiro sida daraadeed waxa uu qorsoon wan baa qorsoon halka waxay loo yeelay hydrogen hydrogen tan ay soo qaadanayna dabeytana wax lambarayada lama yeelo dabeytana waxaan dhiganaynaa wanki okay halka waxay loo yeelay oxygen oxygen tanas iyadana basekeeda hoose waxay loo yeelay 3 3 gibeen ardayow hoos dhigayna okay sidaas la mid ah oo reactantiskeenu nagu yaalaan ayaynu productskan ardayow aynu soo qoranaynaa okay aluminium wax lambar ay noo yaala xawayaan basekeeda hoose yaala ma jiro sida daraadeed waxa uu qorsoon 1 chlorine basekeeda hoose waxa yaala 3 okay hydrogen tan iyadana waxa basekeeda hoose yaala 2 oxygen tan ka noo taalana basekeeda hoose waa 1 weeyaan sida daraadeed waxaanu sameynaynaa ardayow seenu balance kareyno inuu fahmo waxaanu ku dhufanaynaa coefficient 2 halkaas ayaynu ku dhufanaynaa equation keenna okay aluminium oxide dadaytana 2 galka ku dhufato wuxuu ku wada dhacayaa aluminium tan iyo oxygen taas ku wada dhacaya ardayow okay 2 times 2 waxay la mid tahay 4 okay aluminium taas waxa imka noqotay 4 aluminium dadana afar taalka inoo soo baxay ma sidoo kale waxaan ku dhufanayaa wanka halka inoo yaalo productska aluminium ta ayaan ku dhufanayaa 1 times 4 waa 4 weeyaan 4 kaardi halka inoo soo baxay ayaa weyn qaadaynaa dadana waxaan ku dhufanayaa aluminium waxa weeyaan tetrachloride taas ayaan ku dhufanayaa halkeedii hore oo coefficient uga dhigeynaa okay 4 halka ardayda halka in dhignay coefficient-ka sida in 4 kan ugu soo dhufanayaa aluminium ta ayay sidoo kale ugu dhacaysaa chlorine taasna dadana chlorine waxay wadataa 3 bay wadataa 4 kaas waxay ku dhufanaynaa 3 gaas dadana waxay noo noqonaysaa 12 ay noo noqonaysaa okay imi waxaynu soo balance kareynay aluminium tan iyo aluminium tan waa 4 tan waa 4 weeyaan sida daraadeed halkan imi waxaynu balance kareynay sidoo kale chlorine tii 3 times 4 12 bay noo noqotay halkan imi 12 chlorine bay noo yeelaa halkana hal chlorine ayay noo yeelaa okay halkan waxaynu ku dhufanaa 12 waxay noo soo baxay 12 bay noo soo baxay okay tan aan dhameystiro equation ka okay chlorine tan waxaan ku dhufanaynaa 12ka 1 times 12 waxaan noo la mid tahay 12 bay noo la mid tahay imi waxaan soo balance kareynay chlorine iyo chlorine waxaan jeeda aluminium iyo chlorine iyo chlorine okay halkana hadda waxaan noo yeela ardayow hydrogen tan 12 ka halka ku soo baxay waxaad ku dhufanaysaa coefficient uga dhigaysaa hydrochloric acid hydrochloric acid as hydrogen tan already chlorine tan way naga 12 ku soo dhufanay hydrogen tan 12 ka saardayo uu ku dhacaya 1 times 12 waxay noo la mid tahay 12 bay noo la mid tahay imka hydrogen tii meenu soo gudubnay hydrogen waxay noo noqotay 12 tan bro dhagayn u imanayna tan waxay ku dhufanaynaa number na siinaya 12 kaas wuxuu noqonayaa 6 12 waa 2 times 6 waxay noo la mid tahay 12 bay noo la mid tahay okay imka waxay soo balance kareynaa saddexdii hore waxay noo haray uu hydrogen ta noo harsan okay ardayow halkan waxay ku dhufanaynaa waxaan ku dhufsanaynaa hydrogen tan imka 12 bay noo soo baxday 2 waxaan qaadanaynaa 6 gas 6 gas tan waxaan ku dhufanaynaa barta hore water ka in coefficient uga dhigeynaa dadana 6 gas sidoo kale wuxuu ku dhacaya oxygen taas ku dhacaya 1 times 6 waxay la mid tahay 6 bay la mid tahay halkan hadaba 6 tii ugu xawey oxygen taa hooseysa iyo 6 bay noo soo baxday tan noogu jirta reactantiska ayaydana waxaan ku dhufanaynaa 2 bay ku dhufanaynaa 3 times 2 waxay la mid tahay 6 bay la mid tahay already coefficient saasad equation ka ardayow aad u balance kareynaysa marka balance kareyso natiijada ku soo baxda dib baad u soo wada qoranaysaa okay 2 molecules of aluminium waxa weeyaan aluminium oxide ayaa halka ay noo taala plus 2 molecules of hydrochloric acid waxay inta ay noo soo inoo la mid ah inoo soo baxay product noqday 4 molecules of aluminium tetrachloride plus 6 molecules of water intaas ardayo noo tahay ilaahay si ku soo gabagabeynna darsigeena inaad fahamtay noo aan jecelahay aad iyo aad baan u mahadsantiin assalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh